بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو عن او ونكسن داو دالي دلكين با ميلكستو اد جوكتان. هل كان ومرقاتي تيفي كسو دوادة برامشك فلانقين تا حوكتا عالمكا قيبتا كوات قوضو بادا داو ديال برامشك انوكو ايقدون نهد ديال لها او دل اوراليكا نقضو حاكم دا ديار دها داقالك إثيوبيا او بلابي دقيم علوس ايا داقالك او ماانتا ادو حوغيستي كوريا دوقوين وحا اي مركلة تجابي سيقن تالو حالسة نحن إيا أما كاك سو وجهي مرايكان كماركالة داو وديال سو دوادا وحقاك داقالة دا إثيوبيا إيا حالة دا هقود وان إذين سو قد من دوناي أينو كوب باللونو كوريا دا وقوية أيا تجابي سيقان تال نو عريدة دا ديرا أو أود أوله إن أو كلفتو إن تبادن جبان سيدا أي شاكت ورباهن تا دولد دا ما عانتا أو سنين دابا يا قدي إسبوع أيا الأركي يجن تالو سعودا مسافة دان إلا يكون يشن بقول أو كيلومتر سيدا إشكتا وكالة دا KCNA تجابة دان ما جابين يسو قرار كي قولها أمان كي قرار مدن ميدوبي إي أه كوري دا وقوي كومو تيسان كرتعونا قبطين أدك إن لغو سرقو لكن وحاي موجين إسا إن ودن كو ولي أود ولي يهينو سو سارو هوب يدو أي جرتو إن دالكاسي أي سو فوت سارتي عن تيران يو لباتا دقالي أو كالي تجابada gantaalkan oo ah nooca cruise-ka ayaa muujinaysa ahmiyadda istaraatiijiyadeed oo wax ku ool ah oo macnaheedu yahay in si kalsooni leh loo sugo amniga dowladnimadeena oo si xoog leh loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada military ee xagga cadawga ah ayaa lagu yiri bayaan lagu baahiyay wakaaladda wararka ee KCNA military-ga Mareykanka ayaa sheegay in tijaabadan ay muujinayso kuurida waqooyi ay si wado diiradana ay saarayso horumarinta barnaamijkeeda military iyo sidoo kale halistooda ku wajahan dariskeeda iyo beesha caalamkaba. Waxay saraakiisha military-ga Mareykanka ay intaasii ku dareen inay ka go'an tahay difaacidda xulafadooda Kuuriyada Koonfureed iyo Japan. Gantaalka noocan ah qayb kama ahayn cunaqabateynta golaha ammaanka ee qaramada midoobay, taas oo loogu talagalay in lagu xakameeyo barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi. Qaar kamida qubrada ayaa u arka tani inay tahay daandaansi heer hoose ah oo ka yimid Pyongyang, lagana yaabo inay tijaabinayso bal sida looga falceliyo. Marka laga hadlayo xaqiiqda tijaabadani, ma noqon mid ay ku soo baxaan ciwaanada ugu sarreeya ee Kuuriyada Koonfureed, mana aysan noqon kuwa qabsada bogagga hore ee wargeyska dowladda Kuuriyada Waqooyi. Muhiimadani waxa ay tahay in Kuuriyada Waqooyi ay markala cadeynayso inay horumarin karto hub cusub oo halis ah iyada oo ay saaran tahay cunaqabateyn adag oo caalami ah. Gantaalada noocan ah ama nooca cruise-ka ayaa ah kuwa jawi hoose ku duula oo ay adag tahay in la ogolaado, jarayana masaafo dhan 1500 oo kilometir, isla markaana gaari kara qaybab badan oo Japan ka mid ah. Warbaahinta dowladdu waxa ay kaloo tilmaamaysaa gantaaladan inay yihiin kuwa istaraatiiji ah oo sida caadiga ah macnaheedu yahay in talisku uu doonayo in uu ku rakibo madaxyada nukleerka. Pyongyang ayaa laga yaabaa inay aamusneed tan iyo markii wadahadalladii Donald Trump iyo Kim Jong-un ay burbureen sanadkii 2019, balse taasi macnaheedu ma ahan in aysan ku mashquulsanayn horumarinta hubkeeda. Wili daawad barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan qaybta koowaad ee Marqaati TV ayuu idinkaga imaanayaa, iyo markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda waddanka Ethiopia. Ciidamada Ethiopia iyo kuwa TPLF ayaa lagu soo waramayaa dagaalo culus maanta in uu ku dhex maraya qaybo ka mid ah gobolka Amhaarada, gaar ahaan deegaanadii ay la wareegeen shalay ilaa iyo daraad ciidamada TPLF. Weeraro qorsheysan ayay qaadeen ciidamada dowladda federaalka Ethiopia oo garabsanaya kuwa Amhaarada. Dagaalada waxaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwa aad u xoogan marka loo eego dagaaladii dhacay 27-tankii saac ee la soo dhaafay. Wararka waxa ay sheegayaan in Ethiopia ay soo kicisay diyaaradaha dagaalka oo ay ku duqeynayaan xarumo ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF iyo saraakiishooda. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda lama soo sheegayo khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ethiopia. Diyaaradaha waxa ay bartilmaameysanayaan sidoo kale goobaha ay u yaalaan hubka culus ee TPLF, maadaama maalin ka hor TPLF ay shaaciyeen in ay gacanta ku dhigeen madaaficda goobta oo aad u fara badan, kuwaas oo ciidamada Ethiopia markan ay doonayaan in ay meeshooda ku burburiyaan, sababta oo ah haddii madaaficdani ay dagaalka ku soo galaan TPLF, wax badan ayay ku faa'iidi doonaan oo meelo horrana waa ay ku burburin karaan. Ilaa 3 diyaaradood oo miigaga ayaa la sheegay in duqeyntan ay fulinayaan, waxaana duqeyntana ay bilaabatay saakii waaberigii ilaa iyo xilliganna waa ay socotaa. Afhayeen u hadlay militariga Ethiopia waxa uu sheegay in
ciidamadoodu ay sidoo kale dhanka lugta ah ay wadaan dagaalka, ayna rajaynayaan inay dib u soo ceshtaan deegaanada ka tirsan gobolka Amxaarada ee maalin ka hor ay isaga soo baxeen halkaasi, kadibna ay la wareegeen ciidamada TPLF. Dhinaca kalena TPLF waxa ay sheegaysaa in duqeymahan aanay wax khasaaraha ka soo gaarin, isla markaana dagaalka uu yahay mid socda, guulna ay rajaynayaan. Ciidamada Amxaarada ayaa la tilmaamay inay noqdeen kuwii ugu badnaa ee ku dhammaada dagaalada ka soconaya gobolkooda, iyada oo aad moodo markan TPLF in xoogaa culayskii ay ka soo yara qaaday gobolka Canfarta, sababtuna waxa ay tahay xoogga ciidamada federaalka Itoobiya waxa la isugu geeyey dhanka gobolka Amxaarada. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in lasoo afjaro colaadda Tigreega oo guud ahaan cagta la mariyo dagaalamayaasha Tigree. Hase ahaatee, taas beddelkeeda TPLF ayaa xoojisay weerarada ka dhanka ah ciidanka federaalka iyo kuwa ay garabsanayaan intaba, waxaana ay ku soo siqeen aagag horle. Xilli walba waxaa la filan karaa waxyeelo inay ka dhalato. Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya cambaareynta loo jeedinayo TPLF kadib markii in ka badan 100 qof oo rayid ah ay ku laayeen gobolka Amxaarada, waxaana taas ay keentay in beesha caalamka oo xitaa horay garab u siinaysay TPLF markan inay ka soo horjeestaan dhaqamada ay ku dhaqmayaan TPLF. Marar badan ciidamada federaalka Itoobiya, Amxaarada iyo kuwa Eritrea waxaa hore loogu eedeeyay inay shacab Tigray ah xasuuqeen, hase ahaatee markan TPLF ayaa u muuqata inay argutsi sameynayaan oo dadka rayidka ah ay dilayaan. Deegaanada ay gaaraan ciidamada TPLF qof shacab ah kuma sii sugnaado, oo dhammaan shacabka halkaasi naftooda ayay kala cararaan oo waxay ka baqanayaan in ay waxyeelo ka soo gaarto dagaalada soconaya. Xaaladda weli lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto. Dagaalka waa uu xoogan yahay, labada dhinacna gurmadyo xoogan ayay kala helayaan, iyada oo dowladda federaalka Itoobiya ay u muuqato mid markan xoogga saaraysa in ay TPLF ka saarto dhammaan dhulka Amxaarada, sababtoo ah madaxweynaha Amxaarada ayaa ku cadaadinaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed in dhulkiisa laga saaro TPLF, dagaalkana dartiis uu u galay markii horeba. Dadka ku xeel dheer arrimaha geeska Afrika waxa ay sheegeen in Itoobiya xaaladeedu aanay sahlanaan doonin, isla markaana dagaaladan ay qaadan doonaan bilo kale oo hor leh, ama xitaa ugu yaraan 6 bil oo kale sida ay hadda wax u socdaan. Itoobiya waxay maalin walba xeryaha ka soo deysaa ciidamo fara badan oo tababaro loo soo xiray, kuwaas oo markii dagaalada la keena qaarkood la sheego inay isaga baxsadaan halkaasi, qaar kalena u gacan gala ciidamada TPLF. Wadahadaladii dowladda federaalka Itoobiya ay doonaysay waxaa ka biyadiida TPLF, sidaasi darteed dowladda Itoobiya iyana dhankeeda arrintan waa ay ka laabatay. Haddaba daawadeel waxay ku soo kordhan dagaaladan wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada ku aadan dagaaladan ka soconaya Itoobiya? Ma TPLF ayaa gaari doonta deegaano badan oo wadahadal kadib la furi doonta dowladda Itoobiya? Mise dowladda Itoobiya ayaa ku guuleysan doonta dagaalka oo dib ayay mar kale u tagi doonaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree? Barnaamijka falanqaynta xogta caalamka anaga intaas, intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doonaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.